halkani oo ah degmada Salxlay waxaa xilka kula kala wareegay mayorkii hore ee degmada Salxlay Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine iyo waliba mayorka cusub ee dhowaan la doortay Axmed Buraale Iimaan. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay bare saabka gobolka Murudu Jax Jaame Xaaji Axmed, wasiirka xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland, shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Salxlay, iyo waliba qaar ka mid a ururada ka jira degmada Salxlay, guddida wadada cad, cuqaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoonyahan iyo waliba dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoonyahan iyo waliba ka xubno ku hadlay afka ururada ka dhisan degmada Salxlay iyo waliba guddida gacanta ku haysa wadada isku xidha Hargeysa ilaa ina guuxa oo marta degmada Salxlay. Maanta horta qoladan maanta xilka qabatay ee guddoomiyihii iyo inankaa maxay ahayde ka soo baxay Salxlay wuxuu ka soo baxay xisbiga kulmiye, laakiin maanta uma baahna ucud iyo kulmiye iyo wadan iyo toona Salxlay. Waxay u baahan tahay intaa soo sagaal xubnood ma ahayn, sagaalkiinaas oo isku duuban oo Ilaahayna kaashada oo ummadda u shaqeeya oo reer Salxlay wadadii wataasoo weydi soo gaadhaysaa si fiican bay u socotaa. Waxa xaqiiqa maalintii aanu qaybtan dambe bilaabaynayn qulcada ka soo bilaabaynay 15,000 oo qul aanu haynay, 15,000 oo qul oo dollar ayaanu haynay. Haddana Ilaahay sakhiraad aanan anigu imaka aanan ka warrami karayn ayaa wallahi naqala kulantay arrintaa. Tahay ka gaaloodi ahaan inaanu aragno midhihii 20 sano ka hor la beeray inay maanta hoggaaminayaan degmada Salxlay, midhihaas oo ah dhalinyarta maanta hoggaanka u hayse maayorku ugu horeeyo inuu gaaroodii soo saaray waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay waxa maanta idin saaran xujo kale, haddii aad tihiin dhalinyarta hoggaanka degmada u qabatay, ha noqoto waxbarashada oo guddoomiyaha sekondariga, ha noqoto caafimaadka, waxa dushiina saaran xujo ah dhalinyartu maanta inay qabato hoggaanka iyo tubta toosan oo ay tusaale ugu noqoto dhalinyarta ka dambaysa. Waxaan sabootiyayaa madaxda sharafta badan ee degmada soo haysay, in badan soo maamulaysay. Waxaan soo dhaweynayaa, waan hambalyeynayaa madaxda cusub ee soo baxday. Sibadan maanta aynu joogno qofka u mudan ee aynu ku ammaanayno muddadii uu soo shaqeeyey iyo dadaalkii uu soo galay iyo waqtigii badnaa ee uu horay waxa weeyaan abtigay Shiine, abti waa ku ducaynaynaa. Waad soo shaqaysay, waad soo dadaashay, waqtigaagii waxaad gelisay inaad ummaddan horumariso Salxlay. Ismaaciil Xuseen Yuusuf Shiine, maayorkii hore ee degmada Salxlay oo halkaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilka maayornimo ee degmada Salxlay. Waxaan ku rajayn doonaa golaha deegaanka ee cusub hanti isugu jirta dhismayaal, gaadiid, shaqaale iyo maxaan ku dhahay mashaariic kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismahan hadda aynu fadhino dhaamka weyn ee isaguna dhammaaday imika riiga. Wax fara badan baan ku rajayn doonaa insha Allah Abdullahi Kariim oo dhugmadka ku qoran aanu kala seexan doonaa anigi iyo Axmed haddii ilaahay ilaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan isdul taagno mashaariicda ugu muhiimsan ee makaan gacanta ku haynay iyo maxaan kula doorka ay dowladda hoose ku lahayd oo kaliya. Runtii mashaariicda imika gacanta aan ku haynay waxa xagga iyaga dowlad hoose ahaan noogu muhiimsanaa wadada. Wadadu waxay noogu muhiimsan tahay waxa weeyaan marka la eego dhaqaalaha dadweynaha reer Salxlay noocyada kala duwan, marka la eego cashuuraha dowladda hoose dhammaantood waxay ku xidhan yihiin wadada. Marka guddiga wadada waxaan uga mahadcelinaynaa inay muddo dheer wasiirtooda soo dadaalayeen oo ay u soo dhabaradeeyeen ama ay ka soo shaqeynayeen mashruuc aan lacag loo haynin oo kuwas lagu wado tabarucaad ay si jaashiriyeen xukuumadda iyo dadweynaha reer Soomaaliland. Runtii sanadkan imika aynu ku jirno ayaa xukuumaddu ay samaysay dadaal fiican oo lacagta cawilcelinta haydana siin jirtay ay kordhisay. Sanadihii hore aad bay u hoosaysay lacagta cawilcelinta ayna siin jirtay dowladdu. Marka nin baa maalin lowtay igu yidhi anigoo istaar jooga, waa shiina haddaad lacagtan hayseen maxaad imika guddigaa ka dhibayseen, adkigayagiseen maad bar horaba lacagahan siisaan si ay wadadii nooga dhammaato. Marka waxaan u ogeyn sanadkan inay kowno ahayd inay xukuumaddu gacan weyn ka geysato dowladaha hoose iyadoo ujeeddada laga leeyahay tahay
in maamuldaadisinta la sameeyo si ay maxaan ku dhaadaayay dawladaha hoose waxyaalo badan u dabooli karaan marka xukuumadu sanadkan waxay noo soo deysay 2,400,000 halkay sanadkii hore ee 20-kii oo aanu idinla shaqaynay guddahan qolada wadada ay 400,000 nooga soo daayeen marka waxa loo dhan karaa 900 ayay kordhiyeen ma la oran karaa wasaaradda maaliyaddu maayirka hadda la doortay ee degmada Salxlay Axmed Buraale Iimaan oo asaguna halkaas ka hadlay ayaa bulshadii halkaas joogtay ka codsaday in loogu duceeyo xilka waxaan dareemayaa shakhsi ahaan inaanu mas'uuliyad umadeed runtii dhabarka u ridanay ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo idinkana waxaan isku codsanaynaa inaad nagu duceysaan insha Allah kola ahaan dhammaanteen waxaanu nahay reer Salxlay waxaan ka mid ahayn dadweynaha degmada Salxlay oo nimba kaalin kaga jiray geestooda ayaguna waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo waliba barasaabka gobolka Maroodi Jeex gudoomiyaha hore degmada Salxlay Shiine oo runtii ni waayay ilaa degmadan in badan ka soo shaqeeyay oo waxqabadkiisa halkan laga sheegay waxaan oran karaa wuxuu ka qabtay degmada wax la taaban karo waxa gudoomiyaha dadaal badan oo degmada u shaqeynayay oo wasaarad walba taagnaa oo anaga gobol ahaan ugu xidhnaa oo runtii dadaalkiisu uu muuqanayay waan uga mahadnaqaynaa waan ku mahadsan yahay mas'uuliyadda maanta xilka wareejinaysa ee ugu horeeyo gudoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Salxlay Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine iyo xubnihii golaha deegaankiisa oo ah xubnihii la doortay doorashadii 2012-kii runtii Shiine iyo intii la shaqeysayba waxay degmada ku suntay yihiin horumarka ay gaarsiiyeen marka la doonayo in degmada horumarkeeda la eego miisaaniyadeeduba laga eega dambeyn wasiir ku xigeenka iyo waliba barasaabku waxay xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyeen maayirka cusub ee degmada Salxlay iyo waliba maayirkii hore waa maxamed xuseen ibraahim sab news tv xarunta degmada Salxlay